كسود دواد وررك يقدم بي ورباهن تعلن سيد ميديا حوغا حساسي ايان كلو وداغيا قول وين ايي غارت اوركا حماس كدي ماركي اي سور ردين الكوبتر اي ليهين عيد مدى يهودة هادابا ميلكستا ايا لغد بالدغيا هوب عسري او عصوب ايي لصوب بحين هوب كاسي ياسمي حوغا حساسي ايان كلو وداغيا فضلا نلجوك او سبسكراب شار قيبت يوتيوب كا هادي انكو بلاونا قنتال كلاغو مغا عابو سام سيدي دي طبان او اديك ستي ماركي اوغو هر ريس اوغو تدا القسم ايا وحا اي لها ليشي ديارة الكوبتر راه او هالكاسي دوقين حوغن كوادي او اي لهايين عيد مدى يهودة اسلام ماركاسينا مدحا اي قعنها سارتين اسرائيل والاقا يابن يهي دوني دا انتي دكلا والاقا يابن يهي هسا اهاتي قنتال كاني وا ماركي اوغو هر ريس او اديك سدين ماركي اي لها ليلين او اي كتلفتين ديارة دي او قبانيس او وريرسن ايا وحا اي ادي دنك اي حدك اسرائيل هالكاسي ايانو كوببورتي ايا واربحين لغو سوساري هدابا قنتال كاني سام سيديد اي طبان او لغا ليا هيد دالكاسي روشكا ايا وحا لغا ريدا يا غربكا اسلا مركاسينا وحا الله شيغي ان لصوب بالله وكون سقال بقول سيديد تمييي دي وحا انا صوفر سمييي روشكا وحا او لركيسو غاريا اما كر او ادوليا إلا شنكون أو متر سيدا أو شيغي قبير كميليتري مجور جنرال فيسر الدويرية أو كفا لودا أرمها دقال كاي مرينك قصة أسيغو وهاد لأي ورباهنت الجزيرة قنتال كاني أيا قرب كاللغر هدي سيو أو حاليلو برتل ما ميديدي سهودا إي جوغ هو سكود دوليا وحانا أو حواريه سقاريا لح بقل أو متر البريخ سيغيبا سيدا أو شيغي الدويرية كيمها هل قنتال أيا قاريا لحظاً كون او دولار سيداس درادت وا انو استعمالو شخصي حرفض له يدو اللا ايغا يو حالا دها قو دومينتا اي اسكا عابينتا اي لكو ميان سندو بادن سيدا او شاگي خبير كا عيد مدا قوتا دا القسم ايا كود واقضي ان اي ديارد هلكوبتر داهي اي كسو ردين اسلامر كاسين جب حوغن اي غارسيين عيد مدي يهود سيكستوها اهاتي ساعده اللا صور دافي دقال حوغن ايا هلكاسي كدعي عيد مدى يهود ايا وحا ليري لبا قوتو او كلا ايا لكيني سي اي جي دوغو دقالمان اسلامر كاسين عيد مدى قاركود دا وعيد اللوغة قاضي قسا لقايا قدها دل كاسي يهود ايا وحا لورين ايا ان اي دباتو حوغن اي لكو ميان قاركود ايا مركي اي جيفان ويسو براروغ ايا اسلامر كاسين خورغ ايا قبسان ايا قاركود ايا دا وعيا سيدا وربحين تلوغو شاقي ساعدي لصور دافور باهنت إسرائيل أيا تبي نيسي إن أسكر بضان أي خالص أغو جران إن أي قبي أهام بواشان أما با أي شوك سوقادين دقال دي كدع أي قدها مرين كغزا قوتا دا القسم أيا ساعدي لصور دافي صوب بندكتي عيدام بضان أو قميستها يهودا إسلام مركاسين كولين كولين أي أدليان وحال ياب كله أو ساعدي لصور دافي موقال أهان أنكو داوانا أيا وحاو أها عيدام بضان أيا لقرحيي كدب كوكلا أيا أسو قرمدي وحي واتين sariiraha gacanta lagu qaado isla markaasina mid kamid oo dhaawac ayay qaadeen afartooda ayagoo sii socday ayay kor ka duubeen alqasam oo muuqaalka ka dhaxadlay ayaa waxa ay dhahayaan afartaasi fiiriya hadda ayaan qarxineyna si weyn ayay u baashaalan durbadiiba afartiinin oo wadaynin dhaawac ah ayay qarxinayaan kadibna waxay dul tagayaan meeshii lagu qarxiyay sariirtii iyo dadkii meeshaasi oo hal mar dhulka wada yaala sidoo kale waxa ay soo duubeen muuqaalo muujinaya ayagoo meelo taagan isla markaasina si toos ah u duqeynaya qaarkood ayay dirishadaha ka duubayeen ama ay ka sawirayeen isla markaasina in ay soo dhaweystaan ayay kaga adeeganayeen Al-Yasin hadaba Al-Qasam oo gacanta ku dhigtay Sam 18 isla markaasina diyaaradihii Yahuuda oo dul maraya waliba joog hoose duqeyna sameynaya maxaa dhici kara daba dhalifyada Israa'iil madax ayay gacanta saarteen waxa ay leeyihiin sideeba lagu soo gaarsiyay gantaaladani halista ah ururka Hamas sidoo kale Al-Qasam ayaa waxa ay sheegeen in ay dhagay faray ka dhici doonto wulina aysan adeegsanin hub kale oo casri ah arintani waxay ku soo aadeysaa xilli ciidamada Yahuuda gumaad xun loogu geystay gudaha marinka Qasa isla markaasina qaarkood dukum daakum laga dhigaya maalin kasta 3 ilaa 4 muuqaal ayaa la soo saaraya tani waa guul weyn warbaahin badan ayaa soo bandhigaysay isla markaasina qof kasta oo Falastiin taageersan ayaa soo sheergareynayay kuna faanayay in markaani jabkoodu uu bilaabanayo maadaama diyaaradaha Yahuuda ay duqeyn xoogan ka wadaan marinka Qasa si kastaba ha ahaatee Sam 18 waa loo bogay waxaana la arkayaa saacadaha soo socdo diyaarada badan oo ay leeyihiin Yahuuda oo dhulka la soo dhigayo Sheikh caanka ah ee Soomaaliyeed Sheikh Maxamuud Shibli ayaa dhagta dhiga u daray gabdhaha isqaawiya iyo reerka ay ka soo jeedaan isla markaasina waxa uu yiri
waxaan garan la ahay ayuu yiri gabadha isqaawinaysa ay xidig noqonayso miyaysan ka soo bixin guri diimeed ayuu yiri asigoo isweydiinaya gabdhahaasi gabdho bannaanka laga helay miya mise waa gabdho waalid iyo ehel leh oo magaalooyinka ay joogaan ku sugan taasi ayaan la yaabanahay ayuu yiri sheekha oo ka qayb galay mu'tamarkii lixaad ee ansaaru sunnah ee ka dhacay magaalada nairobi ayaan kaaga dhacayaa ee gabdhaha isqaawiya baraha bulshada waxa uu ku yiri fadlan nala joog oo soo follow garay bejkani calansida somali tv sheekh maxamuud shibli oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yiri waxaan ka hadlayaa gaar ahaan gabdhaha isqaawiya waxa uu yiri maxaa laga siiyaa ayuu yiri gabadh isqaawisay caloosheedoo bannaan bannaanka keentay isla markaasina meel ay ku duubaysa muuqaalkaasi ayaa jira ayuu yidhi ma gurigoodii miya oo waalidiintoodii muslimnimada ku dhashay miya mase waa gabdho lasoo helay mase guriga ay ku duubayaan waa guri gaalo ayuu yidhi taasoo ula jeedo gabdhaha tiktokarada isqaawiya isla markaasina qaarkood mustaqbalkoodoo halkaasi ku baabaay waxaa jira gabdho caan ah isla markaasina isqaawiyey mustaqbalkoodiina halkaas ku dhumay amaba markii la furay kadib isqaawiyey qaatay surwaallo ay la yaabeen gabdhaha muslimiinta soomaaliyeed ee diintooda sida dhabta u haysta waxa uu yidhi maxaa laga siiyaa ayuu yidhi inay isqaawiyaan ay baraha bulshada iskeenaan isla markaasina ay noqdaan dad caan ah ayuu yidhi maalin dhaweed waxaa arkayay heblo way isqaawin jirtay way dhimatay ee baraha bulshada ama sawiradaha laga tuuro maxaa laga tuurayaa ayuu yidhi qofkii isqaawiyey oo bannaanka iskeenay ilaa ay sawiradeeda bannaanka socdaan iyo wixii xumaan ah ay faafinaysay waxa uu yidhi cadaabka ayaa kusii socda ayuu yidhi oo waxay adduunyada ka geysatay ayaa aakhirana kusii soconaya ayuu yidhi tan kaleeta waxa uu yidhi hablaha maanta dhahayo caan ayaan noqonnay oo isqaawinayo ma lahan miya ayuu yidhi dad dhalay waalidiin walaal ilmo adeerro ama abtiyaal xataa walaalo ma lahan miya ayuu yidhi waxa uu yidhi gabdhaha bannaanka iskeenaya isqaawinaya ma kuwo bannaanka laga soo qaaday oo lasoo korsaday miya yacnii kuwo wicilla ah oo lasoo tuuray oo bannaanka la keenay miya maadaama aysan damiir lahayn dadkii dhalayna damiir ma lahan ayuu yidhi maxaa yeelay guri wanaagsan oo barwaaqaysan oo gabdho asturo leh ayaa wax loo doontaa hu yidhi maanta haddii aad adiga ka dhalato yidhi reer gabadhooda ee fandaraysan tahay waxaa la leeyahay hebel waa walaashiis heblaayo walaasheed waaye waxa uu yidhi gurigaasi lagama yaabo uu yidhi dad wanaagsan oo diin ku dhaqma in ay u doontaan gabar ma laga yaabo uu yidhi yaa doonanayo gabadhaasi fandaraysan nin kaloo fandaraysan oo asigana reerka ka dambeeya ay fandaraysan yihiin unbaa doonan kara ayuu yidhi waa xaqiiqtaas waa la arkay maanta gabar fandaraysan oo baraha bulshada caan ka ah ninka doonanaya yaa waa nin reer diin leh ka dambeeya miyaa doonanaya waa maya laakiin waxaa doonanaya mid sideeda oo kale ah isla markaasina sida baraha bulshada ugu jiro oo reerka ka dambeeyana asigana ay deeyeen amaba ay dayriyeen unbaa doonanaya ayuu yidhi isla markaasina ugu dambayntii waxay noqonaysaa labadii fandare isku guursato inay ugu dambayntii kala tagaan waxa uu yidhi gabdhahani ma gabdho dad leh miya mase waa gabdho dad gaalo ah leh ayuu yidhi maadaama gabdhaha siday isku qaawinayaan uusan ka dambaynin aabba diin leh hooyo diin leh amaba qoys diin ku dhaqmaya maxaa yeelay qoys walba gabadhii fandare ka noqota ama dhibaato xooggan baraha bulshada ka geysata amaba isqaawisa waxay xaq u leeyihiin gabadha inay dayriyaan waa haddii ay diinnimo ku dhaqmayaan maxaa yeelay qof adiga aad dhashay kuma xukumee adiga ayaa xukuntid gabdhahan isqaawinaya ma qoys damiir iyo dadnimo leh miyay ka soo baxeen ayuu yidhi maadaama ay gabdhahooda baraha bulshada isku qaawinayaan iska dhaaf wax kale inay surwaal iyo qaataane jirkooda qayb ka mid ah ayay qaawinayaan isla markaasina waxa ay ku faanayaan inuu i dhalay aabba libaax ah ama hooyad libaaxad ah isla markaasina qowskayga waa i jecel yihiin waan ku faanaa baraha bulshadane qof kastoo muslim soomaali ah marka uu arko waa uu ka cuuda bilaysanayaa isla markaasina waxa uu niyadda gashanayaa gabadhaasi iyo reerka ka dambeeyo in aysan xishood iyo diin iyo damiirnaba lahayn shiikh ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey nin qoys wanaagsan oo damiir iyo dadnimo iyo diin leh ayuu yidhi uma aadayaan ayuu yidhi gabadhaan baraha bulshada ku jirta reerkeeda uma doonanayaan ayuu yidhi gabar maadaama ay gabadhoodaba bannaanka taalla ayuu yidhi aysan xishoonaynin qoyska ka dambeeyana aysan xishood lahayn ugu dambayntii waxa uu yidhi gabadha markii lasoo xiro ama la qabto ayuu yidhi dad ciro leh oo waaweyn amaba la yaqaano ayaa u doodaya oo dhahaya maxaa gabadhaan laga rabaa maxaa loo soo xiray ayay dhahayaan ayuu yidhi waa gabadhii shalay ummadda muslimiinta ahi
baadiyeen ay say maanta markii laga qabtane dad odayaal ah oo cirro leh oo u doodaya ayaa la arkaya ayuu yiri maxay xumaanta ugu celin waayeen naayaan hana ceebeynin baraha bulshada ka bax ha is khaawinin maxaa markora loo dhaheynin ugu dambeyntii gabar walba baraha bulshada timaado xumaan wada ama is khaawisa nin xun umbay helaysa ugu dambeyntiina banaanka ayaa lagu tuuraya sida gabdhihii baraha bulshada caanka ka ahaa la guursaday haddana garoob noqday surwaaladiina wada qaatay dagaystow ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka